ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jiray qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee loogu adeego bulshada Soomaaliyeed kuwaas oo lagu sameeyay dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran waxaana ka mid ah xarumaha xarigga laga jiray wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xabsiga dhexe xamar xarumaha degmooyinka xamarjab yaqshid iyo sidoo kale wadada isku xirta isgoysyada bakaaraha iyo balaagsiya oo hore isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen bulshada iyo gaadiidka hase ahaatee xilligan waxaa ka muuqata bilic ay ku mahadiyeen ganacsatada iyo bulshada suuqa weyn ee bakaaraha xarigjarkani waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan goobahani xariga laga jaray ayaa qayb ka ah mashaariic kala duwan oo ay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ugu talagaleen in lagu horumariyo bilicda iyo dib u dhiska dalka kuwaas oo furitaankooda ku soo aaday dabaaldega maalmaha xurriyadda ee lix sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii ay dhulka Soomaaliyeed isaga baxeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa ka warbixiyay mashaariicda kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ka hirgelisay dalka ku dhawaad 150 mashruuc oo cusub ayaa dalka meelihiisa kala duwan laga hirgeliyay bilooyinkii ugu dambeeyay isxilqaan lagu qabtay sidaa la sheegay gobolka Banaadir meeqa mashruuc waa gobolka Banaadir koton iyo saddex mashruuc oo kaliya waa gobolka Banaadir marka dawladdan waxay dalkeeda ku dhisaysaa oo go'aankeedu yahay sidii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku hadda dhow sheegay yoolka yaga iyo halku dhegeyga waxa weeye dalkeenna haddaynu duminay haddana gacmaheenna aan ku dhisno marka waa hambalya ayaan leeyahay degmada yaqshid iyo dalka oo dhan inay ku faanaan dowladdooda iyo siday u shaqaynayso iyo sida dalka quruxdiisa iyo karaamadiisii loo soo celinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay ilaashadaan hantida danta guud ee lagu dhisay canshuurtooda kelmadda aan rabo reeyaqshid inaan idhaahdo waxay tahay degmadiinnii waa tan way dhisan tahay shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas-uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn ha u ogolaanina in cadow mar kale uu sidoo doono ka yeelo haddii aad soo jeediin oo ay idinka go'an tahay inaad iska xureysaan cadowga laba heli maay maba la arkayabaasay sidaa darteed soo jeeda maalin soo jeeda habeen magaaladiinna iyo maamulkiina xarumahooda gacantiina ku haysta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa kula dardaarmay guud ahaan ummadda soomaaliyeed in ay sameeyaan iskutashi ay dib ugu dhisayaan dalkooda hooyo toddobaadka xurriyaddu waxa uu inoogu suntanaa lixdan guurada maadaama aan lixdan jirsanay inaynu ku xusno waxqabsi inaynu inagu isku tashanno gacmaheenna wax ku qabsanno dib u dhisno dalkeenna gacmaheenna ku dhisno barnaamijka isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marino soo celinta bilicdii magaalada soo celinta bilicdii qaranka soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada yaaqshid oo gacmihiinna ku dhisateen isxilqaan aynu ku dhisanay waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo aad baan idinku hambalyeynaya Nuur Suciid Taariid warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.